بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين ارضي هدان هور سي سكنه waxaan ku jirnaa xutubkeeni labaad ee maadada ijtimaaciyadka cashirkiisii labaad cashirkan wuxuu leeyahay الغلاف الجوي وتغير المناخ وتاثيره على الحياه في العالم واجب الكهوده هي اسبدل كعملده iyo saameynta isbeddelkaasi cimilo uu ku yeelanayo nolosha caalamka waa intaas marka la hadaan ku celiyo casharku waa gibilka hawada iyo isbeddelka cimilada iyo saameyntiisa al-ghilaf al-jawi maxaa la yiraahdaa mafhuum al-ghilaf al-jawi waa inaan barana arday al-ghazi ghazi ghilaf al-jawi waa isku mid iyo al-hawaa ghilaf al-jawi ama af-ingiriiska waxaa lagu yiraahdaa atmosphere atmosphere-ku waxaa lagu qeexi karaa waa kooxo hawo ah ama hawooyinka dhulka ku hareereysan oo dhulka dhan ku wareegsan ayaa la yiraahdaa khilaaful jawi guud ahaan haddii tacriifta laidin weydiiyo khilaaful jawi waa kooxo hawo ah ee ku hareereysan dhulka waxaana lagu tiriyaa mid ka mid ah shuruudaha laga maarmaanka u ah nolosha bani aadamka inay ka jirto dhulka korkiisa waxaan soo baranaa tacriifu alghilaaf aljawi haddana waxaan baranaynaa atmosfeerku muxuu ka kooban yahay atmosfeerka hawadan adduunka ee ku hareereysan koonka maxay ka kooban tahay alghilaaf aljawi wuxuu ka kooban yahay canaasirtan soo socota nitrogen oxygen iyo hydrogen iyo thani oxide carbon marka mid kasta waxaa loo qaybinayaa hawadu inta uu ka yahay boqolley ahaan nisba ahaan boqolkiiba nitrogenka intee buu hawada ka yahay oxygen boqolkiiba hawada intuu ka yahay hydrogen iyo thani oxide carbon nitrogen hawada aynu ku noolnahay waxaa ugu badan cunsur kale nitrogen waana boqolkiiba 78 oxygen baaxiga waa boqolkiiba 21 waxaa haray hal soo maaha 21.78 markii isku daro waa 99 halka ka haray boqolka halka ka haray waxaa wada qaybsanaya hydrogen iyo thani oxide carbon waa inaan saas u garanaa ardayga waxaa inoo muuqanaya sawir sawirkaas wuxuu ku saabsan yahay lakabyada gibilka hawada wax la yiraahdo gibilkan hawadan adduunka ee ku hareereysan waxay ka kooban tahay lakabyo saynisyahanada waxay u qaybiyeen lakabyo ayay u qaybiyeen lakabyadaas marka waxaa la yiraahdaa dhulkii wuxuu ka aragtaa dhulka oo 4 xariiq ku wareegsan ay ka sarreyso soo sawirka idinkama muuqanaya qaybta hoose waa dhulkii lakabka xiga ee hawada dhulka waxaa lagu magacaabaa troposfeer lakabka kalena waxaa la yiraahdaa stratosfeer kan saddexaadna waxaa la yiraahdaa mesosfeer kan afraadna waxaa la yiraahdaa thermosfeer lakab kastana ilaahay wuxuu ugu talagalay shaqo gaar ah ayuu qabtaa oo nolosheena saameyn ku leh lakabka koowaad ee dhulka xiga oo annaga si toos ah nolosheena u saameynaya waxaa la yiraahdaa troposfeer lakabkaas waxaa la yidhi waa lakabka ay ka dhex dhacdo dhammaan waxyaabaha nolosheena saameynaya hadday ahaan lahayd isbeddelka iyo isrogrogidda cimilada waa meesha roobku iyo daruuruhu ay ka samaysmaan waa meesha dabayluhu ay isku beddelaan waa lakabka inoogu dhow markii kor loo baxo lakabka kale waxa la yidhi stratosfeer stratosfeer waxaa ku jira gaas muhiim ah oo la yiraahdo hawo la yiraahdo ozone oo 3 darajo oxygen ah 3 atom oxygen ah wuxuuna isaguna khaas u yahay ozone-kaas wuxuu dhulka ka difaacaa falaaraha qorraxda ee nolosha waxyeelaynaya ee la yiraahdo anthropophilot oo albinistijiya qaybta kale aan ku arki doonaa casharka ah qaybta saddexaad mesosfeer waa meeluhu ee diyaaraduhu maraan qaybta kale ugu sarreysana waxaa la yidhahdaa thermosfeer dayax gacmeedada ayaa meeshaasi mara waa 4 lakab lakabka ugu sarreeya thermosfeer la yidhahdaa iyagoo far waaweyn u qoran waa kuwa kala lakabyada gibilka hawada gibilka koowaad waxaa la yidhaahdaa troposfeer waa af greeg waxaa la yidhaahdaa dabaqatu sufla waa lakabkii hoose markii loo fiiriyo lakabyada laakiin troposfeerkani sfeerka waa khilaafka loola jeedaa lakabka labaad ee gibilka hawadana stratosfeer ayaa la yidhaahdaa
كان ستحد ميزوسفير كان أفران ثرموسفير وأنا أقول أهم برتان لكبير ده جبل كهودا أنت أوكي كوبين هي أفر تاسع وأهم هي أهمية ده جبل كهودا أما مهمة ده أي لا ده هي غلاف غلاف الجوية كو فإذا كان أيو إلهي أقول تلقى له كو حوي لولك أي كدفاع عن فلارها قرحة وحي لنا يا وهذا عن سوي شيء جاي بنفسجية الضارة يا ليه هذا أم أنتروفايلت لابا هودا تر وحاء كجرا أما جبل كهودا وحاء كجرا هويين مهم وها نلاشة سد أكسجين ثاني أكسيد الكربون بخار الماء يقوم بيوت سدح لولك أي كدفاع عن هلستا شوبك شوب شوب حوي نجح وين أو كسر جو أيه كر ولولك هدول سو جار دبعت وين كارسين أيه شوب أي ليه هذا ومالين دويت وحد بره بلشت أتكار كجتين نجح بصور عاية وحيابها شوب كواجرة شوب كاسنة مركو قايف تاسي إلى هاي قط تلق جلي مركو صور لحمرية وجبنا يا بعليل هل كاسكو بابا يا إلى هاي بقط تلق جلي فإذا أفراد إغلاف الجوي أي إليهن وحاكمة وحاكاد حدشة إسبدل كعمل الجوارد يمد عملات با وحكستو إسبدل عمله كليل يرابب يدبايله هدي هان الهاين وماش أي كدشان وأنا قبل كا وجدوا لولك ولا يرى هذا تروبوسفير أفر وعي كو إلى عليان هير كل كهبون نلاش أي عالم كو إلى عليان هدان بني آدم كو حيلين هدان سيس عن أرضية وحنسيق لنا إسبدل كعمل هذا يسامعين تنلاش عالم كا أي كل هذا عمل هذا هو إسبدل أي كل دعي سبب كسته كنته حد أيان قادنا لنا محاسبة إسبدل كعمل هذا أي عالم كا كو وحاجرة أسباب فربنا أو سامعين أي إسبدل كعمل هذا وحاجة مهمة سن وسخوب ده هو ده هو ده وسخوب ده بدا يمد بريجا سد حذاء وحاول سقيا هودا ورشدها بدن يا دون كقصو بدن يا قيق فرح بدن هودا لقصي الدايو بابور تفرح بدن كقصو بدن يا مجالوين كقيق فرح بدن اسيد دايان اي وحياه بدن ودون ككدا عيا بني آدم كسمين ايان هودو اياي وسقيان ارضي وحاكل هودو وسقيان ايا قشن كايو وحيابها اينو جبنو يا كيمها فرح بدن يا دون كلو جبيو وحاكلو عملادو إسبدل إن عملادو سمايسو كينا جريدة ديرتا iyo gubista keymaha waa weyn ee caalamka dhir baa la jiraa baani kasta caalamka khaasatan dalkeena dhir baa la jiraa Soomaa dhirta la jarayo waxay bedelayaan waxay ku keenayaan cimiladu in ay isbedesho waayo dhirtu waxay cimiladu ayay qayb weyn ka tahay oksijiinti iyo roobabki meelo meesha ka dhir badan tahay waxa ku badan oksijiin waana ka cimilo fiican tahay meelo meesha ku dhir yar tahayna cimiladeedu way isbedelaysaa waa meel kulul waxyaabaha cimilada bedela dhirta oo la jaray ayaa ka mid ah ardayda saddex azalaazil wal baraakin waxa cimilada sababay inay isbedesho dhul gariirada iyo falkaanooyinka hadaan sii socono qaybtaas waxaan ku soo baranay isbedelka cimilada waxaa jira arday isbedel cimilo oo caan ah oo adduunka ku soo kordhay oo la magacaabay El Niño El Niño waa isbedel cimilo oo caalamka ku soo kordhay oo keenay adduunka cimiladeedu inay isbedesho wuxuuna waana isbedel aan caadi ahayn oo ka dhaca gobolka dhulbaraha ee badweynta Pacificga gaar ahaan wuxuu sababay waxa keena dhaqdhaqaaqa ee mawjadaha diiran ee ka imaanaya bariga qaarada Asia iyo waqooyi bari Australia ilaa gaar ahaan wuxuu ku badan yahay Peru iyo Ecuador El Niño waxay sababtay in ay cimiladu isbedesho marka ay cimiladu isbedeshana isbedelka cimiladu wuxuu saameyn ku yeelanayaa noolihii oo dhan haday ahaan lahayd bani aadamka iyo xayawaanka iyo dhirta ayuu saameyn ku yeelanayaa wa athiru taghayyur almanakh isbedelka cimiladu wuxuu saameeyaa arday calal kaainati alhayati dhamaan noolaha kulliha misal alinsan walhayawanat walnabatat sidee u saameynaya marka raadadka isbedelka cimiladu ay ku yeelanayaan nolosha bani aadamka بني آدمك يا حيوانك يا ليرتو سدح أبو أسكو حرينيهين هدا ليرتو وح قاده حيوانك وح باق جاري هدا حيوانك وح جارنا بني آدمك وح باق جاري كو مركع عملاذو إس بدش إس بدل كعملاذو مركع نعو وح نعيا أدونك إن وكلالك كر أقع وحنا كوب بدن يا عالم كعذر رأي أفوين بدن
waxaa dhacaysa markay cimiladu isbedesho isbedelka cimiladu wuxuu keenayaa roob yari roobkii baa yaraanaya iyo adduunkii inuu noqdo meel lama degaan ah dhirtii markii la jaro saddex waxaa kaloo cimiladu isbedelka cimiladu ee adduunka ku sababtaa daadad inay bataan iyo dabaylo waaweyn in adduunka ay ka dhacaan waxaasna waxay ka dhasheen wax bani aadamku ay sameeyeen intooda badan daadadku oo kale hadda maalmahan waxaad maqashaan arday daadad ka dhacay dhulkeenna tusaale ahaan daadadkii maalin laweed ka dhacay qardho markasta daadad soo noqnoqonaya daadad waa fatahaadyo fatahaad soo noqnoqonaya beledweyne sooma aydan maqlin waxaasoo dhan waa isbeddel cimilo fatahaadyada oo kale waxaa keeni kara in dadku ay degaan meelihii ay biyuhu mari jireen biyihii markay meeli maraan waayaanna in ay ku fatahaan magaaladii ay keeni kartaa taasoo khasaare badan ay ka dhalan karto isbeddelka cimiladu wuxuu sababaa uu bini aadamku saameyn ugu yeelanayaa cuntadii dalagyadii cuntada in ay yaraato adduunka ay ku yaraadaan beerihii inay soo go'i waayaan waayo roobku markuu yaraado dee dalagyadii soo go'i jira ayaa yaraanaya waa wax isku xidhan haddii dalagyadii yaraadaanna ama dhirtii hadday yaraato xayawaankii buu saameyna xayawaankii hadduu saameeyane bani aadamkii buu saameynaya ilaan bani aadamku waxay ku nool yihiin xayawaanka iyo dhirta gebagebo ardayay waxaan ku soo gebagabeynaynaa casharkeenna labaad su'aalo su'aasha koowaad waxay leedahay maa huwa alghilaafu aljawi waxaad qeexaysaan ardayay waa maxay gibilka hawada laba waxaad sheegaysaan lakabyada gibilka hawada uu ka kooban yahay tiro ahaan inta ay yihiin adigoo kala sheegsheegay ardayay waxaad laba ka sheegtaan muhiimadda gibilka hawadu ay leedahay waa maxay ahmiyadda gibilka hawada saddex ardaya waxaad tacriifinaysaan elniino waa maxay ardaya waxaad sharax kooban ka bixisaan saameynta isbeddelka cimilada uu ku yeeshay nolosha bani aadamka dhammaanteed ardaya aad iyo aad baad u mahadsan tihiin halkaasna waxaa inoogu soo gebagaboobay cutubkeennii labaad ee maadada ijtimaaciyaadka fasalka sideedaad insha allah waxaan idin rajaynayaa khayr bashbash iyo barwaaqo iyo ilaahay inuu imtixaanka idiin fududeeyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuhu